السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل معانا وناك سنداو دي هالكن وموقال كتيفي وحاد كسو دواتان وراركي وقودن بيه دقالكا كسو عدا دالكا يتوبيا غضبادا داوان دونتان صاحب بيال وحا قيب كرنقون ايا هي دا او دو دا حقوق دا ادناها او دا البداي ان تكريا لغاهو القليو عيدا من نمد الالينا سي هالكا سي اي سنوغا دعين واح دقال لاه او لبادا دينا اي تي بي الف اي مركاسي يتوبيا كون احمرا warbixin ayaan idin kaga soo gudbinayna taawdiyal qaxooti ayaan ku dhashay haddana qaxootinimo ayaan ku laabtay mid kamid ah dadka ay dagaaladu aadka u saameeyeen ee dalka Itoobiya ayaan idin la wadaagi doonaa oo arin murugo leh ka sheekeynaya maamulka Tigray oo saddex qodob ka soo saaray dagaalka ka socda dalkaasi Itoobiya gaar ahaan waqooyiga gobolkaasi waan idin soo gudbin doonaa qodobadii ugu dambeeyay ee la xiriira dagaalka ka socda dalka Itoobiya bal si aad nagu cusubtay marka ay kugu horeysay inaad daawanayso subscribe channelka ino sar si share gray muqaalka oo like sar sidoo kale gambaleelka furasiya mar walba ku soo gaaraan xogaa inaan halkan soo gelin waad ku maasantahay saaxib la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba aynu ku bilaawno markan ururada u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International iyo Human Rights Watch ayaa ku baaqay in Tigray laga howlgeliyo ciidamada nabad ilaalin oo caalamka ka socda midowga Afrika oo hoggaaminayo labadan urur ee caalamiga ah oo u dooda xuquuqul insaanka ayaa codsigaasi soo jeediyay xilli ay soo bandhigayeen warbixin ku saabsan dambiyada ay sheegeen in ay ka dhaceen gobolka Tigray waxayna ururada xuquuqda aadanaha u dooda ay sheegeen natiijada ka soo baxday baaritaan ay muddo 15 bilood ah wadeen ay lagama maarmaan ka dhigayso ciidamada nabad ilaalin in halka laga howlgeliyo warbixinadooda waxa ay ku sheegeen xadgudubyada markaasi ay sheegeen in ay ka dhaceen galbeedka Tigray inta uu socday dagaalka waqooyiga Itoobiya ka soconaya waxayna ku baaqeen heshiis kasta oo dhexmara dhinacyada ku dagaalamay waqooyiga dalka Itoobiya in lagu soo daro ciidamada nabad ilaalin markaasi oo ka socda midowga Afrika oo labada dhinac ay raali ka yihiin si degdeg ah markaasi loogu howlgeliyo waxayna ururada uu sheegeen ciidamada nabad ilaalinta oo la howlgeliyo inay suura gelinayso ilaalinta xuquuqda aadanaha gargaar bani aadanimo in deegaankaasi la gaarsiiyo iyo in dadka ay dhibaatada markaasi ku habsatay ee deegaanka Tigray in markaasi la gaaro waxayna intaa ku dareen in inta markaasi uu dagaalku socday dhibaatada halkaasi ka dhacday in ay tahay mid qoto dheer xal waara inta looga helayana loo baahan yahay ciidamada nabad ilaalin ah oo dadka rayidka ah ee labada dhinac markaasi ku nool ilaaliya in markaasi la howlgeliyo talabixinta ugu weyn ee aan soo jeedinay ayaa waxa ay tahay ciidamada nabad ilaalin caalami ah oo midowga Afrika uu hoggaaminayo in galbeedka Tigray laga howlgeliyo sababta codsigaasi keentayna waxa ay tahay galbeedka Tigray labada dhinac in muddo ah ayay ku muransanaayeen xal waara maadaama aan laga gaarina sheegashada waxa ka dhashay dagaal dhig badan uu ku daatay oo sababay in ay dhacaan xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha marka arinta galbeedka Tigray xalinteeda maadaama ay adag tahay in xal laga gaaray si dadka rayidka ah markaasi ee labada dhinac ku nool loo badbaadiyo waxaa loo baahan yahay in la howlgeliyo ciidamo nabad ilaalin caalami ah ama gobolka ka socda ayay tiri Fesia Tekli oo ah cilmi baare arrimaha xuquuqda aadanaha ee Amnesty International u qaabilsan bariga Afrika warbixinta labada urur ay soo jeediyeen waxaa lagu sheegay 60 qof oo rag ah oo qoomiyadda Tigray ka soo jeeda in ay ciidamada gaarka ah ee deegaanka Amxaaradu ay dileen meydkoodana ay ku tuureen wabiga la yiraahdo Takazi Amnesty International iyo Human Rights Watch waxay carabka ku dhuufteen galbeedka Tigray in ay ka dhaceen dambiyo ka dhana xuquuqda aadanaha oo isugu jira isirsifayn, dil, kufsi, xadgudub galmo iyo sidoo kale boob hantiyadeed dhinaca kalena mid ka mid ah dadka dhibaatada dagaaladu ay saameeyeen ayaa waxa uu sheegay in uu qaxooti ku koray kuna dhashay isla markaana hadda uu qaxootinimadii dib ugu laabtay Gabri Gazaber Hayle Selasi oo 72 sano ka hor wuxuu ku soo laabtay xero qaxooti oo 19 sano ku noolaa balse weligii kuma fikirin in uu xerada qaxootiga lafteedii uu dib ugu laabanayo isaga oo qaxooti ah 1984 xilliga uu dalka Itoobiya ka arriminayay Mangiste Hayle Mariam ayuu markaasi Gabri Gazaber ka qaxay abaartii dabada dheerayd ee dalka Itoobiya ka dhacday intii u dhaxaysay sanadihii 1984
إلى كوني سغال بغلشان ياسي ديتانكي وحونا إسلاها مركا ودالكي سهوية ديبي وغسو اللابتاي نولوشي قراريد قحوتي نمدا مردن به كون نغن ميسيد بغلالكي قفيكا قاحاية معلوشة إتوبيا كدعدي إي سودان لوكو غلاي حلقة أيو كمدها غابريق الزابر dad badan ayaa inta aan si lugaynaynay dhexda markaasii ku dhintay dawladdi Mangistana maadaama ay qoomiyadda Tigray ay beegsanaysay waxaan ku qasbanayn in aan markaasii la fahayna la baxsano ayuu yiri Gabriel Zabir oo xasuusanaya wixii soo maray 17 sano oo uu ku jiray xariyaha qaxootiga Umu Raquba ee dalka Suudaan waxaa halkaasii ugu dhalatay laba wiil 3 sano kadib markii ay dhacday dawladdi Mangiste Haile Mariam ayuu dib ugu soo noqday deegaanka Rawyan oo ka tirsan gobolka Tigray Rawyan marka uu yimidna waxa uu guursaday xaas kale noloshiisana waxa ay ku tirsaneed beeraha balse nasiib darro 72 sanadood kadib Gabriel Zabir oo ay da'diisu tahay 72 sano jir ayaa dib ugu laabtay xaradii qaxootiga oo markaasii islaha dib dambe ugu soo noqon maysid wuxuu ka mid noqday 60,000 oo qof oo qaxootiga ka qaxay dagaalada gobolka Tigray ee dalka Itoobiya ka dhacay dagaalka Tigray ayaa bilowday saqdii dhexe November 4-teedii sanadkii 2020 kadib markii ay dawladda Itoobiya sheegtay in Maleeshiyaada daacadwa TPLF ay weerareen saldhig ciidamada markaasii federaalka Itoobiya qaybtooda waqooyi oo fadhigoodu ahaa deegaanka Tigray ciidamada dawladda dhexana ay sidaasi dagaalka ku galeen dagaalka habeenkii uu bilaabmayay aniga waxaan ku sugnaa beertayda oo laba habeen ayaan halkaasii joogay balse habeenkii saddexaad waan gurigeyga ku soo noqday xaaladu habeenkii hore way ka bedelnayd ayuu yiri dagaalka marka uu bilowday Gabriel Zabir iyo qoyskiisa si ay naftooda u badbaadiyaan waxay u qaxeen dalka Suudaan dad aragala ayaa la dilay baadiriyeen waa la dilay ayuu yiri isaga oo ilintu ka qubanayso Ra'iisul Wasaare Abi Ahmed oo bishii November ee sanadkii 2020 baarlamaanka hortagay wuxuu sheegay ciidamada federaalku in ay jirin hal qof oo rayid ah oo ay dileen sida uu sheegay hay'adda xuquuqda aadanaha u dooda waxay sheegeen dagaalka Tigray in ay ku dhinteen dad rayid ah inkasta oo aysan jirin cid ka madax banaan oo tirada rasmiga markaasi ee dadka rayidka ah ee dagaalkaasi lagu dilay xaqiijisa hay'adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International oo horay markaasi warbixin u soo saartay waxa ay ku sheegtay in boqolaal qof oo rayid ah oo aan hubaysnayn ay ciidamada Eritrea bishii November ee sanadkii tagay ku xasuuqeen magaalada taariikhiga ah ee Aksum la yiraahdo ee waddanka Itoobiya intii uu socday dagaalka gobolka Tigray hay'adda Amnesty International waxa ay ciidamadeeda Itoobiya kuwa Eritrea ku eedeysay inay geysteen dambiyo badan oo dagaal waqtigii ay wadeen dagaalka ay magaalada markaasi kol hore kula wareegeen waa magaalada Makalla oo caasimad u ah gobolkaasi Tigray.